halkaano a jaamacadda macalimiinta ee jiitiga ee magaalada garoowe ee caasimadda puntland uu ka socday tababarka shaqaalaha rayidka ee dowladda puntland ayaa waxaa kormeeray madaxweynaha dowladda puntland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha agaasimaha macadka tababarada puntland iyo maamulka jaamacadda macalimiinta madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni ayaa midmid u booqday guud ahaan jaamacadda oo ay ka socdeen xiisadaha ardayda dhigata jaamacadda ee kulliyadda macalimiinta iyo shaqaalaha rayidka oo uu maanta tababarka ugu soo gabagaboobay madaxweyne deni ayaa u mahadceliyey maamulka macadka shaqaalaha rayidka ee puntland wuxuuna shaqaalaha faray in aqoontii ay barteen ugu adeegaan bulshada axmed jaamac caydiid agaasimaha macadka tababarada puntland ayaa ka warbixiyey tababarka maanta usoo gabagaboobay qaar ka mida shaqaalaha hay-adaha dowladda saaka madaxweynuhu booqashadiisu waxay ahayd inuu eego u kuurgalo tababaro dhowaan lagu daahfuray madaxtooyada tababaradaasoo oo tiro ilaa iyo 4 meelahaasa marka saaka waxaa dhammaanaya 4 ugu horreysay waxaana berri oo axada iyaduna bilaabanaya haddii ilaahay idmo 4 kaloo xigta marka madaxweynaha waxaan tusnay klaasiska socda iyo maxaa la yidhahdaa ka qaybgalayaashii shaqaalaha shaqaalahaasoo ku kala kooban dhammaan hay-adaha dowladda iyadoo lagu jaanguynayo meelaha ay ka yimaadeen iyo aqoonta la barayo sida isku leedahay xirfadaha madaxweynaha waxaan tusnay 3 qaybood oo socda yimid horey u dhammaaday wuxuu eegay klaasyadoo dhan wuxuu dadka u wareystay qof qof waxa ay barteen dhammaantoodna way uga warbixiyeen madaxweynaha annaguna waxaan la wadaagnay warbixin guud wixii socda wixii dhammaaday waxa qorshaysan iyagoo qoraal ah oo maxaa la yidhaahdaa dokumenti ahna waa siinay wixii maxaa la yidhaahdaa dambana waa la wadaagnay oo iyaguna imaanaya marka saaka waxay ahayd booqasho guud waxay kaloo ahayd madaxweynuhu inuu eego sida looga faa'iidaysanayo maadaama tababarada tan ay ku baxday waqti badan ku baxay dhaqaalo badan ku baxay maskax badan ku baxay ayna tahay markii ugu horreysay oo tababaro noocan oo kale ah la qabto waayo waxa waaye shaqaalihii ka shaqeynayay hay-adaha kala duwan ee dowladda yaa la rabaa tayadoodii in kor loo qaado marka iyaduna waa farxad weyn madaxweynuhu saaka waxaa la yidhaahdaa kula dardaarmay inta joogto inay ka faa'iidaysato wuxuu kaloo aada ugu adkeeyay shaqaalaha ciddii tababarkaas loo soo diro oo aan imaanin inay saameynayso shaqadeeda taasna aad bay annaga muhiim noogu tahay sababtoo ah maadaama dowladdu waqti badanna ay gelisay himilana ka leedahay in wixii la barayay dadku uu noqdo wax ay baahidooda ka jawaabaya ayna ka faa'iidaystaan dibna ay ugu celiyaan kuraasta iyo xafiisyada ay fadhiyaan wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda puntland cabdiraxmaan caydiid ibraahin ayaa u mahadceliyey booqashada madaxweynaha iyo dardargelinta shaqada waxaan booqasho noogu yimid halkan gtech madaxweynaha dowladda puntland madaxweyne siciid cabdulaahi deni wuxuu booqday 2 xarumood xarunta macadka tababarka shaqaalaha iyo xarunta macalimiinta waxaa aad iyo aad noogu farxad weyn in odaga yimaada indhihiisa ku arko dhammaan iskuullada ardada cid kastuu la kulmay marka waxaan rajeynaynaa aragtidaas inay nooga faa'iidayso madaxweynaha wixii waa awaamir iyo wixii talowna siin doono ujeedada booqashada waxa inaan idindhayno maadaama iskuulka hadda la bilaabo iskuulka tababarka shaqaalaha ayaa u muhiimsan inuu madaxweynaha la kulmo waana galaasyadii kulli uu soo maray 3 galaas bay ahaayeen suweyska cayta warbaahinta dowladda garoowe